shirka golaha wada tashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa weli ka socda magaalada muqdisho kaas oo ay ka taagan tahay aqabad xoogan oo sababtay in shirka uu sii dhieraado wararka ayaa sheegaya in weli ay taagan tahay diidmada madaxweynaha jubbaland oo ka horyimid qorshaha ay isku raaceen madaxda kale ee ahaa in dalka loo jiheeyo doorasho mideysanoo qof iyo cod a sidoo kale waxaa taagan cabsi laga qabo in mar kale uusan maanta qabsoomin shirka sababo ku aadan go-aanka axmed madoobe maadaama aan weli bedelin mowqifkiisa ku aadan muddo kororsiga ay fillo soomaaliya ku dooneyso doorashooyin qof iyo cod ah madaxweynaha jubbaland ayaa markaa noqday mid ka aragti duwan madaxda kale wuxuuna diiday inuu saxiixo qorshaha lagu heshiiye ee ku saabsan doorashooyinka dalka isagoo la yimid aragti kale axmed madoobe ayaa ka fuqi diiday doorasho dadban isagoo soo jeediyay in sanadkan dowlad goboleedyada loo madax banneeya doorashooyinka maadaamaaan horey loogu heshiyin muddo kororsina uu abuuri karo qalalaaso siyaasadeed sidoo kale axmed madoobe ayaa xuji ka dhigay in arinta doorashada go-aan looga gaaro shir ay goobjoog yihiin madaxda dowlad goboleedyada puntland iyo khaatumo si go-aan looga gaaro masiirka arrimaha dalka qorshaha doorasho ee qofio cod oo xambaarsan muddo kororsi hal sana ah oo dowlad goboleedyada loo sameynayo waxaa wata dowlada federaalk waxaana ku qanacay madaxweynaha maamulka hirshabeelle guudlaawe koonfur galbeed lafta gareen iyo madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariyo qorqor siday sheegeyso xogtii ugu dambeysay balse axmed madoobe oo aaminsan in doorasho qofiyo cod a uusan kusoo bixi karin ayaa ka biya diidan arrinkan maantaoo shirku uu galayo maalinkii shanaad waxaa lagu wadaa in madaxda ay kasoo saaraan war-saxaafadeed waxaase weli socda dadaalo lagu qancinaya axmed madoobe si heshiiska uga qayb noqdo balse haddii uu diido waxaa suurtagal ah in waqtiga shirka uu sii dheeraado maadaama madaxda dowlada federaalk ay ku adkaysanayso go-aankeeda ah in dalka loo jihaeyo doorasho qof iyo coda dhanka kale xubnaha mucaaradka oo soo saaraya bayaano kala dugan tan iyo markii shirkauu ka furmay muqdisho ayaa ugu baaqay madaxda inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara kalatag siyaasadeedda hor leh khalalaaso amni iyo xasiloonni la'aan sida ay ku sheegeen bayaan ay soo saareen qaar ka mid a xubnaha mucaaradka si kastaba haatee lama oga waxa ka soo bixi kara shirka madasha wadatashiga qaran oo la filayo in maalmaha soo aadan uu soo gebagaboobo usoo wareegoo la jaanqaa dunida casriga oo ku maamulo abka dahabalaas nolol maalmeed kaaga maaliyadeed hada kalasoo gabtylystokal انترنت بلاس واذيك اي معامل شوكة انترنت فايبر اه او حواري سويا هي لباتن ميجا بايت بير سكن اين لا سودان كجران انكبدن افر كون او كنال يبقو دقيقه او اه كو هذا البلاشه